xukuumadda somaliland ayaa ka jawaabtay war saxaafadeed si wada jira dabayaaqadii bishii hore u soo saareen dowladda soomaaliya iyo beesha caalamku. War saxaafadeed arrintaasi ay kaga jawaabayso xukuumadda somaliland oo ay maanta soo saartay ayaa u dhignaa sida tan: xukuumadda somaliland iyadoo tix raacaysa war saxaafadeed si wada jira loo soo saaray oo lagaga hadlayay sharciga doorashooyinka ee soomaaliya, waxaanu ka digaynaa faragelin kasta oo ka dhan ah madax bannaanida xuduudaha iyo madax bannaanida siyaasadeed. Somaliland waxa ay leedahay nidaam dimuqraadiyadeed oo hufan oo xuduudihiisu ay adag yihiin, waxa kaloo ay leedahay awood sharci oo adag iyo kala dambayn. Dastuurka jamhuuriyadda somaliland oo keliya ayaa ka turjumaya nidaamka dimuqraadiyadeed iyo go'aan qaadashada ummadda somaliland. War saxaafadeedkaasi oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi waa nasiib darro in war saxaafadeedka beesha caalamku ku daraan nidaamka hana qaaday ee dimuqraadiyadeed ee ugu adag wadamada Afrika, isla markaasna aad ku dartaan nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya ee aan hana qaadin. War saxaafadeedka ayaa waxa kale oo lagu yidhi xukuumadda Soomaaliland waxay beesha caalamka uga mahadnaqaysaa doorka ay ku leeyihiin kobcinta dimuqraadiyadda iyo geeddi-socodka horumarka wadamada geeska Afrika, oo ay ka mid tahay taageerada ay Soomaaliland siiyaan, iyada oo Soomaaliland ka mid tahay wadamada hormuudka u ah dimuqraadiyadda wadamada bariga Afrika. War saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxa kale oo lagu yidhi Soomaaliland waxay muddo dheer ka shaqaynaysay dadaallada dhinac kasta leh sidii wadamada geeska looga caawin lahaa inay ka hana qaado dimuqraadiyad, iyadoo la ogsoon yahay in qiyamka dimuqraadiyadda diga ahi sees u yahay nabadda, wadajirka, xasiloonida iyo ka hortagga xagjirnimada. Goobjoogayaasha beesha caalamku waxay markhaati ka yihiin, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi, inay doorasho xor iyo xalaala isla markaasna daafuran oo ay hore u qabsadeen Soomaaliland. Ugu dambeyntii war saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi Soomaaliland waa dalka keliya ah ee lagu galay doorashooyin bu'da indhaha, waxaana gafku ah in beesha caalamku ay faragelin ku sameeyaan xuduudaha Soomaaliland. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa. Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsho TV. Haddaba taabo Play Store-ka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsho TV. Taabo install si aad u soo download gareyso, kadibna fur app-kan Bulsho TV.